bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkani waa Xogwada Channel. waxaad ku soo dhawaataan sheekadii aadka xiisaha badneed ee Aamina Al-Mufti, iyadoo inoo marisay Aamina iyo seegeeda Mooshi oo u soo guuray dalka Israa'iil, ayagoona qorshahooda ahaa inay ku biiraan ciidanka Yuhuudda ee dalka Israa'iil. waxaa sidii caadiga ahayd u socda qorshihii uu Mooshi ku imaanayay Israa'iil oo ahaa inuu ku biiro ciidanka cirka ee Israa'iil. Mooshi waxa uu gaadhay darajada korneyl duuliye military ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Israa'iil. dabayaaqadii sanadkii 1973 Mooshi diyaarad uu waday oo nooceedu ahaa Skyhawk ayaa howlgallo saxmina loogu diray hawada dalka Suuriya, laakiin duulimaadkiisii koowaadba ciidamada cirka ee dalka Suuriya ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaaradaasi. Mooshi shilkan ayaa raq iyo ruux meel uu ku dambeeyay lagu waayay. dalka Suuriya oo ka gaabsaday inuu sheego wax uu ka ogyahay nolol iyo geeri. warka ay ciidamada Suuriya ka baahiyeen dhacdadani waxa uu ku koobnaa in diyaaradaasi ay qarxiyeen iyada oo gudaha ugu jirta hawada dalkooda. Aamina waxa ay rumaysan kari weyday warka diyaaradani, waxa ay gashay xaalad nafsi ah iyo qalqal u ekeysiyay qof aanan maskax ahaan caafimaad. maalmo uu waaga murugo iyo oohinta ugu bariyo uu gobolkana ugu dhaco ayaa u kowsaday. markii ay xaaladeeda ka soo reewan weyday waxa la geeyay xarun lagu daweeyo xaaladaha nafsiga iyo xanuunada maskaxda ah oo ku yaala magaalada Rishton ee Lesion ayaa caafimaad ahaan loo dhigay. waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo ka xidhay hadalkii, ama aynu dhihi karno shoog si kumeel gaara u aamusiyay. waxa ay jiiftay qol u gaara oo xarunta caafimaadka ka tirsan, halkaas oo dhaqaatiirtu ay si gaara ay xaaladeeda ugu dabiibayeen. markii uu muddo bil iyo badh ah ay xaalkeedu sida ahaa ayaa ay Aamino heshay waxtarkii dawooyinka. waxaa dib ugu furmay hadalkii iyo xasuustii la xidhiidhay waxa dhacay. markiiba waxa ay bilowday muran cusub oo ay ku andacoonayso inay ka shakisan tahay runnimada warka Suuriya ee sheegaya in diyaaradaasi oo duuliyaha saaran yahay ay qarxiyeen, iyagoo aanan ka waramayn geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyay duuliyuhu. waxa ay ku dooday in ninkeedii Mooshi uu ahaa duuliye aad u xirfad badan, tababaro heerkeedu sareeyo oo dhinaca duulimaadyada militariga ah uu qaatay, sidaa awgeed oo aan la dili karin suurtagalnimada ah inuu ka booday diyaaradani intii aynan burburin. waxa ay sheegtay in ay qabto dareen ah in uu weli nool yahay, kuna gambanayo dhulbeereedyada iyo miyiga u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, ama ku yaala gudaha dalka Suuriya. waxa ay fikradani u sheegtay mas'uuliyiinta Yuhuudda ee arintani qusaysay, iyada oo ku doodaysa in Mooshi uu yahay geesi intii karaankiisa isbadbaadin kara. markii ay ka soo reysay waxaa dib lagu celiyay gurigeedii oo ay ku haysay gabadh kalkaaliso caafimaad ah oo ay dowladda ku mishaarsiinaysay daryeelka Aamina. habeen iyo maalinba waxa ay ku hamin jirtay ninkeeda maqan. waxaa la arki jiray iyadoo iska maqan inta ay isaga ka fikirayso ku hadlayso ereyo cod sare ah oo qof kasta oo u dhow maqli kara. waxaa 10 jeer sii labalaamatay carada ay hore ugu qabtay carabta oo ay u arkaysay in mar walba yihiin kuwa madoobeeya bidhaan kasta oo ka soo ifta mustaqbalkeeda. waxaa soo food saartay quus kale oo ku abuurantay markii ay is aragtay in mar labaad ay ku dhacday god madow iyo in ay beynowday riyadeedii ahayd in ay mar un carabta ka fogaan doonto. Urdun iyo Austria ayaa ay ugu timid carabta, iyada oo filaysa in ay haatan Israa'iil ka bilaabi doonto nolol xasillooni ah. laakiin nabarkan aanan ka bogsan karin ee warwarka weyn ku hayay waxa uu ahaa runtu ay og tahay in Mooshi la waayaa ay ka dhigan tahay mustaqbalkeedii oo gabal uu dumay. ma aynan waayin oo kaliya saygeedii ay jecleed, balse waxaa dumay nolosheedii oo dhan. waxa uu hel u noqday ciil baday in ay marar badan ku hamido argoosi, aynan haddana maskaxdeedu sawiran karin sida ay u filan karto iyo halka ay ka bilaabin karto. midna waa ciirsi la'aan, cidda ku xeeranna ay tahay cid aynan dhaqankooda, caadooyinkooda iyo afkooda midna aysan aqoonin. inkastoo ay ahayd in ay nafteeda ku canaanato sababta halkaasi dhigtay, eedsatana Yuhuudigii ay guursatay, iyo haddana go'aankeedii ku qasbay in ay u guuraan Israa'iil. sidaasi ma aysan yeeli jirin ee si badheer ah ayaa ay eedda waxa ku dhacay oo dhan ugu leexin jirtay carabta.
muddo markii laga war la'aa mooshi waxa ay aamine ka codsatay mas-uuliyiinta yuhuudda ee arrintaani qusaysay in ay u ogolaadaan safar ay ku tagto bayruud iyo dimashik caasimadda dalalka lubnaan iyo suuriya sida ay u kala horeeyaan si ay u raadgoobto saygeeda bal in ay geeri iyo nolol mid un kaga war hesho aamina iyada oo sidata baasaboorkeedii cusbaa ee Israa'iil ayaa ay dib ugu soo noqotay magaaladii Vienna ee dalka Austria waxa uu ahaa safar ay u ogolaadeen mas-uuliyiintii sirdoonka iyo ammaanka ee Yuhuudda Vienna waxa ay ugu tagtay qoyskii mooshi oo aad ugu mureegaysan geerida inankooda dhowr maalmood ayaa ay ku nagaatay si ay qoyska ula wadaagto tacsida maalmo murugo iyo tacsiideed oo aad u xanuun badan ayaa ay qoyska la qaadatay ka hor inta aanan dib ula soo bixin baasaboorkeedii asalka ahaa ee Urdun si uu ugu fududeeyo in ay u dhoofto dalalka Lubnaan iyo Suuriya waa markii ugu horeysay ee ay aragto magaalada Beirut waxaa safarkan ay isku sii barteen gabadh magaceedu ahaa Khadija Sahran oo qudheeda ku sii jeeday dalka Lubnaan Khadija waxa ay ahayd Lubnaaniyad isirkeeda uu Urdun ka soo jeedo waxa ay ahayd baayac mushtar meherad ganacsi oo aad u weyn ku leh magaalada Beirut Khadija waxa ay aamina magaalada Beirut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynur Ramaana ee magaalada Beirut xaafadan dadka degan waxa u badnaa Falastiiniyiin sida aaweed waxa ay ahayd goob laga heli karo xogo badan oo la xidhiidha halganka carabta ee Israa'iil ka dhanka ahaa gurigaasi ay kireysatay waxa ay bilowday dadaalkeedii ay ku raadinaysay war la xidhiidha saygeeda waliba Beirut oo kaliya war raadinteeda kuma aysan koobin ee waxa ay si joogta ugu safri jirtay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya si ay halkaasina ugu raadiso warka duuliyihii Yahuudiga ahaa ee ay wada joogeen magaalada Beirut oo joogitaankeeda u badnaa marka ay firaaqada tahay waxa ay tagi jirtay meherada ganacsiga dharka ee saaxiibteed Khadija ku lahayd magaalada waxa ayna ka iibsan jirtay dhar aad u badan oo qiimahooda aad u sareeyo muddo ay aamina joogtay magaalada Beirut waxa ay martay dariiq kasta oo ay filan karaysay in ay ku helayso xog ku saabsan ninkeedii sida oo kale waxa ay dadaal badan u gashay in ay war ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimashq oo ay dhowr jeer safar qarsoodi ah ugu tagtay nasiib darase dadaalkeedu waxa ay dhammaantood ku soo dhamaadeen faramadnaan waxa aynan aakhirkii gaadhay inay ku qanacday in mooshi uu dhintay iyada oo quus taagan ayaa aynan dib ugu soo socdaashay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria murugo hor leh iyo wehel la'aan ayaa u bilowday waxa ay weeday cid ay xitaa garowshiyo ugu hesho urkutaalada ay ku abuurantay geerida u soo hooyatay marka laga reebo sawirada mooshi wixii ay hadba u aragto in raadkiisu yahay oo ay laabta gashan jirtay bil ku dhawaad markii ay joogtay Vienna waxa ay bilowday wajiga labaad ee nolosheeda dabanka taleefanka qolkeeda yaalay ayaa goor habeen ah hurdada ka salaliyay aamina haddii ay habasho dhigta kula haleeshay sameecadda taleefanka waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegtay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Israa'iil intaasi ha inoo joogto qaybtii afraad ee sheekadii aad ku xiisaha badneed ee aamina waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Axmed Cabdullaahi Talyaani dib intaan u kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo